farsamada gobolka gabi ahaan abdulqani maxamuud jiire ayaa maanta xilki uu kala wareejiyay taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka gabi iyo taliyaha hore ee qaybta booliska gobolka xil wareejinta labada taliyo oo ka dhacday xarunta qaybta booliska ee gobolka ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay uqaal salaadiin maamulka dowladda hoose ee degmada gabi saraakiil ciidan iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada ugu horreyn barasaabka gobolka gabi cabdiqani maxamuud jiire oo ka hadlay xil wareejinta ayaa taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka gabile loo soo magacaabay kusoo dhaweeyey gobolka u kala wareejinayna labada taliyo qaybeed taliyihii hore ee booliiska ee gabile maxamed salemaan gooni oo runtii aada ka soo sheekaysay nin odayan ahaa aniguna shaksiyan aqoon badan aanu leeyahay waa markii labaad aanu gobol labaad isugu nimaadno kana soo wada shaqayno odoweyn buu ahaa runtii booliiskana in badan ku jiray wax badanna garanaya sharciga booliiskuna ciyaar maa booliisku waa ilaalinta wahiyadda ugu weyn ee qarankan leeyahay ee sharciga fulisa rayidka sharciga rayidka booliisku waa hay-adda ugu weyn ee fulisa ee qarankan leeyahay taliyaha cusub axmed cabdillaahi cabdi isaguna runtii waa oday aan si fiican u aqaano shaqadiisana ka adag ilaahayna waxaan u barayaa inuu u fududeeyo hawsha gabile taallaa runtii ma hawl yara xaqiiqda marka laga hadlo waa gobol xad ku yaalla taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka gabile iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay muddadii 12 bilood ee aan joogay magaalada runtii bulshada reer gabile noocyadeeda kala duwan si fiican baan booliiska haddaanu nahayn ay noola shaqeeyeen waxa la yidhahda askariga booliiska ahi wuu dhegala yahay wuuna indhala yahay waa qof dhegala oo indhala hadduusan bulshada ku xidhnayn waxa aanu qabanno waa wax bulshadu ay aragtay meesha wax lagu xumaynayo bulshadu iyadaa maqashay walaalkaa waxaasaa ka jira iyadaa joogto aragtay marka indhaha iyaga iyo dhegaha iyagaba dee dadweynaha sita bulshadaa sidata markaan anagu iska hadalno reer gabiley dee gabiley hore baan u joogay insha allah waxbay naga xumaan maantana waxbay naga xumaan maayaan dumarka dhallinyarada cid kasta oo bileyska la saaxiiba anaguna saaxiib baa mannay cid kastoo soo dhaweysana waan soo dhaweynayna marka loo eego meesha aan ka imid dadku waad nasanaysaa bay igu lahayn anuga runtii waxaan qabaa meeshaan ka imi waa nasiimo weeye matal habeenkii oo kale 12 gaari u ciida saariya magaalada gelaya waxay galaan 5ta galabnimo waxay ka soo baxaan 12kii barka marka daqdu seexdo 2 gaarinaanu dib u gelinaa 2adaa gaari waagay ugu beriyaan wixii dhaqaaqa bay soo qabtaa 10 intaan adka mannaaya uu sheegayay taliyuhu ma anaan seexan wakaa guddoomiyuhu waa iga markhaati ma anaan seexanin insha allah tanna qofka dareensan 20 jir mudug jooga baa ceebsaan lama qarin ninka gabadhay jooga ceebsaan lama qarinoo madaxtooyadii waa 100 kilomitir jirta dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada gabiley qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee ka soo qayb galay munaasibadani tii muddadii gaabnayd ee aan la shaqaynayey taliyaha qaybta maxamed kaashaane sare maxamed saleemaan runtii waa taliye waxqabad ku suntan waxaa kaloo aan la iloobayn sidii wanaagsaneyd marka maxaabiista xukun ku dhaco uu isugu dheeli tirayey sida maxaabiista loo qaabilaya ee xabsiga lagu soo wareejinayo hadday tahay maxaabiista wajaale haday tahay maxaabiista xabsiga gabile ku xidhan mataqaanaa saldhiga ku xidhan taliyaha cusub ee qaybta gaashaanle sare axmed cabdillaahi isna waxaan ka rajaynaynaa sidaa wanaagsan ee aan uwa shaqaynaynay kulleyto leh isna uu kasii kordhin doonaa insha allah intaan imika hadda joogay runtii waxaa jira howlo badan oo u baahan in lagu dhammeeyo si dowladnimo oo ay ka mid yihiin qolada ormada lasoo gelay soo gelaysa ay ka mid yihiin xashishadii iyo khamriga iyaguna soconaya u baahan gacan ragan lagu qabto saas darteed maamul ahaan annaku gacan weyn baana siin doonaa haddaan ahay dowladda hoose waxaad nooga baataan mar walba hiy hoo nagala taaganahay sikiriye nuux ibraahim c b a t v gobolka gabiley hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga soomaalilan